وزارت ده مرت ایو خیرات که بیو کنفر قلب سومالیا یکی که کلون کساب سنائی مارین تا بیو انقوبتی دان یرو کترسن وزارت ده مامول که دگمه ده بایدابو کان گوال که بای یو گودیگ برکعیاش کنفر قلب سومالیا تو برکن قفوری اگای سمه وحده بیو وزارت ده مرت ایو خیرات که دولت گوبله تا کنفر قلب سومالیا وی به حقوق ایب گلی هانو کمده شقاله وزارت ده مرت قرشین تا مامول که گوال که ایو کان دگمه ده iyo masuuliyiin ku tirsan hay'adda consign dhanka seminarka ku caawiyaasi kulankan oo yahay gaban gaabidi wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedta koonfur galbeed Soomaaliya tobarkan oo socdo doona muddo hal maalin ah wayba furay agaasimaha waaxda biyaha Liban Ahmed Abdullahi oo sheegay in iyo ka dadaalo doonaan tayeynta biyaha iyo maareyntiyo maanta ay tahay taariikhdu 31 bisha 10aad sanadka 2021 magalada baydhabo waxa uu toobar uga bilowday shaqaale kamida wasaaradda waaxda biyaha iyo sidoo kale shaqaale iyaguna ka socda maamulka degmada baydhabo iyo kan gobolka bay sidoo kale tiimka waxa kamida toobarka loo furay tiimka socda iyaguna wasaaradda qorsheynta IDB commissionka runtii dad iyaguna ay qoday hay'adda consign gacanta ku haya tababarkan runtii oo ay wasaaraddu isku soo dubo riday soo abaabushay waxa runtii ka taageeray wasaaradda qabashadiisa tababarkan maanta tiimkan isku jira faraha badan loo furay hay'adda consign waan runtii uga mahadcelinayno tababarka ay qaadan doonaan dadku dhalinyaradan isku timid halkan oo qaybaha kala duwan ka kala socda isku jira wasaaradaha iyo maamulka degmada ee gobolka Bayba shaqaalaha kala socda waxa ku saabsan yahay ama la yiraahdo maaynihiisa waa project life cycle cost analysis oo macnaheedu wuxuu yahay hadaan u dhigno waxa weeye mashaariicda runtii waxaan kala shaqeynaa dhinaca wooshka hay'ado baa u badan runtii ka taageera wasaaradda ama qaybaha kala duwan ee maamulka mashaariicdaasna waxay leeyihiin waqti oo macnaha time code waa wax ama sanad ama ka yar ama laba sano ku eg markay dhamaadaan service-kii bulshada loo qabtay waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo laga warqabo oo la hayo oo maintenance joogta in lagu sameeyo mar walba si jiritaankoodu ama cimrigoodu u dheeraado bulshadii loo sameeyo loogu talagalay in looga faa'iideysto macnaha ay uga faa'iideysato oo faa'iido ugu noqdo marka ahmiyadda noocaas oo kala ah waa runtii lagu bari doonaa maanta tababarka kan dhalinyarada isku timid runtiina waxaan moodaa inuu yahay tababar aad ugu muhiim ah inay bartaan qaabkii bulshadu ama u maamulan lahayd serviceka ama ceelal ha noqoto ama facilities kale loo sameeyo ha noqoto si macnaha ay uga tashadaan in cid maalin walba ay la daba taagnaato ay wax siiso ba runtii mashruucan kale iraada tababarkani uu ka fududeynaya oo u sahlaya inay bartaan sida ay u hagaajisan lahaayeen waxyaabaha ayaga loo sameeyey sidoo kale waxaa qayb ka ah tababarka ku jirta iyagana ku jira dadka socda iyaguna shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha ee magaalada Baydhabo ayaguna qayb inay maaragtay qaabkii ay serviceka ay gacanta ku hayaan laftigooda qaabka ugu haboon oo ay maintenance-kooda iyo ka warqabkooda iyo ay u xisaabin lahaayeen waxyaabaha kaga baxa ma ugu xisaabtami lahaayeen adeeg hufan ee bulshada u gaarsiin lahaayeen bay laftigooda dabcan ka faa'iidi doonaan waa fursad runtii qaali ah oo muhiim ah oo tababar aad ugu muhiim ah iyagana waxaan rajaynayaa dhalinyarada tababarka maanta loo furay inay ka faa'iideysan doonaan sida ugu haboon oo uga faa'iideystaan ay cilmiga ay halkaa ka bartaan maalinkaasna ay dadka ay gaarsiiyaan oo u gudbiyaan oo uga faa'iideeyaan dadka kale walaalahooda ama ay la shaqeeya bulshadana runtii ay waxay u hayaan markaas ay wax uga bedeli doonaan oo macnaha waxay halkan ka bartaan wax ka bedela uu noqon doono qaabka shaqadooda aan baran jirnaa inuu noqdo tababarku waa uga mahadcelinaynaa hay'adda consign fursadda tan siisay ee dhalinyarada inay ka faa'iideystaan insha allah waxaan rajaynaynaa tababarada noocaan oo kalena in haddii ilaahay raaxdo aanu u codsano in bulshada iyo qaybaha kala duwan shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha koonfur galbeedba
لوقف تو لوف المنها لوب ديو سي ان خبرة دودة أقونت كر لوب قاضو يوعي قدم ديرو حسن كينان وربعين تدلوت قبلاتكم فرق البيت مقالة بيدابو.